وعن وناكسان إذ لهان تيم بي خيار تهود أنك لحدي دا إيميل كاستي ودوني دا كجوكتان ومركلي وحبين تيني فاقدا دا وحانا دا وضايا البرامج كينان دي رد كوساري دونا خطبة ديومان تكجوي دي يرزول جارة أبي أحمد قد كعيار كي بندقا يسو بندقين عيدا مدى مكالكا ياغا يدال كاسي ثوبيا إذا مدن أيا سو بندقا يقيبها كالدوان إيه ملتري قدال كاسي ثوبيا سيدا ديارة دها قماتيكا وكا دبابات كوكا سويب سيدا دالكا جينا إيا وليبا دالكا روشكوا دبابات عصريا إيا وليبا نرادي حوغا قبان بيدا أو أيا غلفتي قودا كدبا قراعا هاي رجل وزارة هابي أحمد وشيغا إنا يسن دوليمات كوا هاين لكينا يلالين دونان حدود دي دالكا يتوبيا تاسيو ودما دا درسكا يوفاسرتين أرنتي حدا كهرو سو واردي مليلي قوا هيد إلا إيو بورتا سودان إيه بدا هنديا وحا إسكالة دالكا يتوبيا أيي دولة ده درسكا سيدا صوماليا جبوتي إيه وليبا دالكا يرتريا ودور بابا كجوابا يوفاسرتين أرنتنا يا موقتا إن إذا مدني أي دور بدولان كو قادي دونان دالكا يرتريا وإن دوالا بدان دان سيحوغن وكالد حيا دالكا يتوبيا ودو بدا كلياد كو مغلي دونتان وحا كميدا دا وضيال قاد كي كي من جري ديغان كورومي يو تلاب جري دنكا يا سومالي لان ايا لو شيغي دولة ديغان كا سومالي دا اينا يسان وح عنشورة ايسا كا قادي كرين قبيا هم بدخلي كا سو حارونا يا قاد كاسي سيدو كالي مامل كوهو غامينا يا مدحوين مصطفى ايا لبا او كالا فاريز دي تاسو لطي الماما يو ان خلاف كان حوغن اي سو كالا دحقالي اي كادن بيسا دولة دا فدرال كي توبيو دور بدون ايسا اينا يهرقلي سو استراتيجية دا هدك دقا اي لدون ايو إن لغو باب إيو دنكا فدراليزم كا إيكا جوري دالكاسي إثوبيا إراتيريا أيا شكتين إزدفاع دونان سيك كستو يا حاتبا إيو قار كستو آي كوسو قادو حوغق إسبهاي سيكا دالكاسي إثوبيا هادبا داوضي البرنامج كا وحاي لفلان قين دونا صاحب كيشودو واسو إنده كوها يغ نحر كا خطبة دي أوجي دي يرزول زيارابي أحمد وموكا تي مد دان دان سيئة دنكا كالانا إسو جرتي لاب قبوسي ودرا يو ودمد الدرس كلا عدل كاسي إثوبيا هذا برنامج كينا يينو سفي عن وفلان قوندونا هدو ربيد مو برنامج كاسي يشير غريا صاحيبا ديننا لو داقا سيو ميل دير وقار إذن كو هادي آدو معاتر نيكالو قمك عابو دكتور شيدو سودو مركو راي استوديا هكو سودو واندو واي صاحيبي وان مقلي إني نوحر كا خطبات دير بوجي دي رزول وزارة أبي أحمد وحا مقالة لغا سودو بي رزول وزارها oo xataa ma fadhiyo karka ku taagan iyo hanka uu u qabo ciidamadani markii ay geedka ciyaarka sameeyeen ciidamada kala duwan iyo baanbeega markii lagu garaacay ee xamaasad weyn baa xamaasad waxa weeye arrinta isku shareertay marka wuxuu sheegay in xuduudaha dalka Itoobiya ay sugi doonaan ee aysan cidna duulimaad ku ahayn laakiin xuduudaha uu sheegay baa leeyahay waxay u qabtaa borto suudaan ila iyo badda hindiya ee uu sheegay milile maxay u muuqataa aad iyo aad uma hadsantahay colonel farogow ee ra'iisul wasaaraha Itoobiya maanta uu ka qayb galay dhoolatuska ay sameeyeen ciidamada dalka Itoobiya dhoolatuska waxa lagu magac daray inuu yahay dhoolatuska 116aad ee military Itoobiya kasoo wareegtay ee dhoolatuskan uu kaga duwanaa kuwii hore ee qaabka loo dhigay iyo qaabka loo maamusay oo si weyn heer sare loogu qaaday ciidamaduna ay soo bandhigeen hubaad culus ee waxaan ugu dagaalaynaa khudbada ra'iisul wasaaraha Itoobiya Dr. Abiy Ahmed qaabka uu uga hadlay oo maartay dadku ay jawaabo kala duwan ay ka bixiyeen dadkuna ay si weyn ugu kala qaybsameen ayadoo sida dalalka dariska oo kala yartan walaac balaaran ka muujiyeen aadna moodid markala inay colaadii ka taagnayd ee badda cas inay markala dabka isku sii shidi doonto ama markala ay dib u qaraar qaadan doonto xoogaguna ay markala hawada isu marin doonaan hanjabaad iyo ayadoo gacan qaadna laga yaab inay dhacdaba saacadaha soo socda ama maalmaha soo socda wasaaraha Itoobiya wuxuu sheegay in Itoobiya weligeed dal ayna ku duulin dalka madax banaan Itoobiyana ayna weligeed kuna duulin kuna qabsanin sidaan wadagsoonahay Itoobiya in badan bay dushay beenti waa taas waxay ku duushay Soomaaliya ku duushay ay qabsatay madaxtooyadii ee wasaaradda gashaaniga qabsatay Suudaan bay ku duushay Eritrea ku duushay maba deysaba duulimaad Itoobiya deegaanka Soomaalida 1994 qabsatay oo qabsatay saacadan haysatay qabsatay oo saacadan haysataa markii Abiy Ahmed markii uu leeyahay weliga namaana duulin dadna darisana maana dhibaateen waxay ka dhigan tahay hadalkiisu in uu boorti Suudaan ilaa badda Hindiya
إلا جيبوتي إلا مارتا إريتري إن دلك إتوبيا تاي دلك ساسة أفسرين حولي إتوبيا مركز تحاي إلا لنسا من نمد دلك إتوبيا هاي إلا لنسا أتاقن تاي يعني عندنا الدولان كماني دل نقابل أحبانان الدولان كنا هنا مالا مارك عارتها سويس كعدا هيدا رزول زارو وحسبو عدا يستي رزول زارو وحوا أمسانيا وحوا مليلقا أمسانا waxa madaxda Itoobiya ku horaysay amsanay ma amsanyay laakiin halka uu ka galay ayaan ka galeyna dadkuna si toos oo ma life official loo tibinay hadalkiisana nin walba nuxurkiisa uu ka qaatay ma faantay marka rajisar wuxuu cadaystay fikrada Itoobiya amsantahay in dalalkan East Africa ama dalalkan maartaa sida Eritrea Djibouti Somalia iyo Itoobiya inay hadalayeen fikradaas ay madaxda Itoobiya dhan walba amsanan jireen asna tiibo amsanyay dowladuskan waxa dowladus yaan ma aragtay farriin loogu diray dalalkaasi inuu duulaan aan la mahadin doono socono bilaaban doono mar dhawna fooda la star doona cid wax dhana ay iyadu ay guusho raaci doonto marka hadda qolada ay sida weyn ma aragtay ee lambar 1 ah waa Eritrea qolada hadda lama gayn waa Eritreaanka Abiy Ahmed horey wuxuu u sheegay in badda cas ama casab digada la doono in dalka Itoobiya tahay aanan la kala goyn karin cid kasto oo indhaha ilma ka keentana inaan casab Itoobiya ka maqnaanin ayuu horay u sheegay arintaas oo deer ragii iska lahaana iyo ragii aan ma arkay ka ceesheena ay diyaarsan yihiin marka dowladuska Itoobiya waa maadaama maanta uu dhacay bari wixii ka dambeeyna waxaa la rajaynayaa in fooda la istaro oo dagaalka asaga ah walkiiska bilowdo ayaa la rajaynayaa maadaama Eritrea ay is diyaarsay oo ina sheegtay ina habad afka baxda bas ay suweys bakaaraha marin doonta Itoobiyaan ko dhan ay sheegtay laakiin Abiy Ahmed waxa uu ismahdi Abiy Ahmed wuxuu arkay diyaarado qumaati uu kaca oo hawada sare yaacay daba sukal roo iyo arkay kuwa wuxuu arkay madaafida ay saarta dhulka saa u yaacay asiga dhama xamaasad bisay wata uu ka dhigay kursi wuxuu wayiri adduguna ma maqsan karaa waxa uu ismaadiyeen wiilal yar yar oo oromo wada daba dhawna birq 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 ay u daawada uu yarkoon waa ba ya kuwan waa kuwi maartay boqortooyada wiil aan dhacin ku waayeen laawaan sidoo hadii aan ka dhexgalo waxaan arkaynaa telefishinka qaranka ee dalkaasi Ethiopia waxa lagu tabinayay saddexda luqadood lambar 1 waxa ahayd luqada oromada oo waliba markaas ay ku tilmaamayaan caasimadda ay ka dhacayso dabaaldega Finfinne iyo luqada Xabashiga oo ay gabadhi tabinaysay iyo luqada Ingiriiska dadka ajaanibta loogu talagalay marka waxay u muuqatay baa la yiri dabaaldega ama maxaan ku dhahay maalinta ciidamada ama maalinta makala kayaaga ee dalka Ethiopia maalin farriin loogu dirayay wadamo fara badan oo Itoobiya ay doonaysay inay ku soo darsato ayaguna ay madaxa deegligayeen ayay fariin u tahay baa la yiri marka ciidamadii maxay kuula muuqanayaan ciidamada si aad u tababaran oo balaaya oo maxaan ku dhahay iyo dabaabad khatar ayuu soo bandhigay maxay marka laga qiyaas qaadan karaa waad si leedahay horta ciidamadani aad bay u tira badnaayeen oo tira way lahaayeen hub aad u culusna way siteen dowladus aad u qurux badanna way sameeyeen laakiin dowladus qurux badan aad sameeysid dabaabad culus aad wadatid laakiin dadka dagaalamay laabaan taasi dooday ka taaganta dadkani waa oromo hubka loo dhiibay ma faantay dadka hubka loo dhiibay waa oromo maanta kursigu abi ku fadhiyo ama ciidamadaas hadii la dhihi lahaa boqolkiiba kontan boqolkiiba lixdan iyo boqolkiiba toddobaad boqolkiiba siddeetan waa niman axmaariya tikro isla socda hadii la dhihi lahaa waxyaalo badan baa laga filan lahaa oo dee meeshaasi inay meel ay bahashu ay isku kululaan isfooda dab kulul ka dhalan karo ayaa loo maleyn lahaa laakiin dadku waxay leeyihiin ninkan waayadi ugu dambeeyayba waxa uu dhisay iyo waxa uu tababaray waa ciidanka oromada oo oromadi milyuburskeeda aad ka tirada badnayd hal mar waxaan u joogay anigu waxaan maleynayaa 2019 meed yaa hal mar waxa tababar loo soo xiray 20,000 20,000 oo wiil oo oroma yaa tababar loo soo xiray milyuburis kadib maalinka hadana waxay dhahay 35,000 soo xirnay marka waxa loo uniformka laga bedelay wixii umbaa uniformka laga bedelay wixii umbaa la leeyahay waxa tiin military-ga qaranka dalka Ethiopia oo hostel iska gelinayo ilaa military-ga markii la qoray si qoomi loo soo qoraa hadda intuu abi joog wali ma in arag deegaanka Soomaalida oo la leeyahay ciidamada military laga qoraya ilaahay boqol wiil hata laga qaaday maana maqal deegaanka axmaarada oo la leeyahay ciidamada laga soo qoraya maana maqal tikrayna waba ka maqayn ilaa saacadan military-ga lagu sheegay la qoraya waa oromoon oromo ayaa hubka loo dhiibayaa waa garanay maxay dowladuskani Eritrea maxay kaga dhigantay kaga jawaabi doontaa Eritrea arintan waa arintan waa aad baa uga xanaaqday waxay tiri Ethiopia Abiy Ahmed maalinka la doortay maalinka maanta waa maalinka uu soo dhaaltay suu'aan u sameeyay
هذا ما قصنا يو رجل وزارية لحسن يو رجل وزارية إن أنت سنة كسنة سنة جريدة عندنا جوزو ريكتا محا ما أنت قصوا بيوتيوب أي شيء كتا هنا دول ما تا ودلال ما لحبنا أنا دول كتا محا أول تسكر ما أنت لوجد إيه وح كلا توح أول الله محا لوجد إيه وهاولا كلا كو خرسوا متر لكن إريتريا جوابته ده سويا إريتريا ودول سكو فلان ودول سكو هلاين هاي ستة ودول عندنا ماذا دي هو كده ما يستلين جاي ودولة بلان قادي إن أين إريتريو كليا دفاعين عيدن كون أي دلالك ولعلها أين دفاعين يا كم ده صوماليا كم ده أبي أحمد وحيابها وقوان صدي يدلك إن إريتريا وقود عزيني ولا سوء دعوك ترسمي وحاوي صوماليا بحال علمه وتوبرتها صوماليا بحال علمه وتوبرتها أردا سوديدين أردا سوديدين يا إبا وحبا لي يا هاي ماشا قولا عدوى نوفر ده وعدوى نغنوه بينس مارك قولا وانا كتخلصنا وحا كالو أنا أسرع أنا مركز. واقف. مدك وكعد اسمه مدرس بالير. هاي. الصومالية مرة وحلا وصلت ما مرت ما نكون لقيه وكشان كون لسوع علي هذا أنا حسجك أنت جوا لما كون بقي. هاي. وهذا حر كحريسن. هاي. مرك مدرس جديدين يلين. هاي. وأنا ماشي عند كده لسوا في جرب ماشي جزيرة دن إريتريا. هاي. وأنا لسوا في جرب. هاي. وأيضا أن يتوب كمان النقط. هاي. يتوب علي هاي عدو جدا ما حومته وبرت ما أنا مالجلس. هاي. هو يسكي على الساعة. هاي. لكن إريتريا علية دلال بنوه بينسها. هي. مركع إذا ما الصومال هذا لا تبرئوا برنامج كاس وطن يحيى بس كوقف يترسنا يعني. لكن الدجال ولا جو مرمان بقولي نكني. نكني الدجال ولا جو مرمان. إريتريا يوتيوب فودو إصدار يعني. قال هذا أتكلم أنا زوج هريس. ما فهمت. نك حقل حوقت قصوي. نك حقل أي حوقت قصوي. مركع وسوينا أرتوس كصورة ماذي حفلة دي هو صورة ماذي حتى لقبل وحي الصواب بندقي. يوين ذي دلوا قبصان. تدكنوا وسوين وقبل سوي لا يا باش. ايه ادي اد بدو مهدسنتاي هورتا برنامج كينا واي نوسي قادا ديغ دونا هدو ربيدمو شيدو وحا كلون كو داري دونا هدو ربيدمو سومالي لان ايو دكدا سيلا وحن مودي نمالمي هوري ان مامولك سومالي لان اي سيدب ير اما حوغو مارتي اي او ير اموسي دونا لكن اقون يهان كودي ايو وحقارات كودي ايو ادوال بو سومالي لان كو داقنيد وحي اسكر راعين إن دكدة سيلة للدفاع. أي. حتى ضد كقار كم إذا قويهم كده حيليهين النجا كسمال اللان رأهان أو رخاتهم يكون صدريان. أينو إسدل أينو دول كلا قرصنو. أينو مجرنا ساي واحد بدن أينو سكوس سماينو. لكن بمرهدو يبقى. من لماذا؟ من لماذا؟ أحبنا هذا. عدي مر إماعته. ودي ضد النجا مدح بنان وضل كيني يديان كيني يدين تاني مكوسو حد جد بيا حدان هلو مع رخاتهم يجلي يا وحكة الإسكندرية وانا هون تقول رخاتهم يجلي يعني هدي بدي ويا رخاتهم يجا ما لفت هذا المشي اللي هو إمام بدي هدي زي اللي على قبصه واسد حديد دي بيه هاد كوران كشة كيني وي هدي زي اللي على قبصه والسومال اللي على قبصه توصل أهان هدي رخاتهم ما بحماش ويا لا ده كوحي قوي ويا المورا حمر بكو حكتي حمر بكو حكتي بصاصة كو حكتي مارك أرميه جارك هاي قولانا إلا لها هارتي إيو حاجة نوفر ديان قولانا لها وسومالي لان إيو وحيابك للو شيقي أرنت إتي لالابو ها مارك يا مدحبان أنا ده لغسو حد قدبو مارك يدلك لغسو حد قدبو وأنا سكو هالمي لغا دقالمو تاوى لغا دقالمي أرنت هاس مارك أقويان كسومالي لان يا دوغان لهي وان سيدول إشتاق دونا دوبان كقادر ديقا دونا مرحبين مصطفى دوربا qoladi kamaneedka ees khilaaf sanayeen ayaa durba hoos laga gashay jigjiga maanta way kala fadhidaa waan gali doona laakiin bal waxaan rabnaa qaadkii iyo meesha wax maraha iyo qaadkii oromiya leeyahay cashuur lagama qaadi karo okaas haye en horta arin halis ah ayaa ku dhaacday dawladda Itoobiya haye oo mooday dagaalka iyo gumaysiga nooc ugu dambeeyay ah waxaan maqlayna markii hore maalmo ugu dambeeyay aan wadnay jigjiga la gornay deegaanka la kala qaybinaya wixii hadana waxa yimid qaadkii oromiya lama taaban karo kaylaaga xunka la wareegaysan meesha dantan geys shilimba kama qaadi kartaan hay kaylaaga xunka ee la isku haystay ee mar qolo jilo waday mar kaara mar dhalo waday mar dhagax la loo waday war haddaan meesha ilaahay u geystay baa la yiraahdaa sabab geystay hay yaad ka qaadisan lacag shar dawladda Itoobiya soo saartay wareegteed hay wax qaada oromiya oo gudaha Itoobiya cashuur laga qaadayo ma jirto deegaanka Soomaalida ilaa meel kasta argiisa laga ma qaadi karo guud ملك سوتيه سعونية بحالكوا سعونية مركب قلادي أرمادين واحد وواحد عدست معنا مهاجر ما ماهد مهاد جيل دفار كل أيه معنا جرمن جوا جرمن جيل دفار كل أيه مركب قلادي ديان سومالي ده واحد يستبعيان ويسجعيان بق ويمارت هاي كل بق وحق جرادام بق وحق كليم قالوا كل جوجين بق يا هالكامرة جد أرتى واحد يربان كهذا عياه وش إنك لقوم قاعد إن لقادي وايو إن لقادي وايو محاكو دعشور لقادي وايو محاكا ديانتاي وحاكا ديانتاي باكوشي غيا
deegaanka oromiya markii qaadka la diyaariyo meelaha ugu badan ee kasoo go'aan waxa weeyaan waa deegaanka awade aduun madan arkay maru malayn waxa u dhaxeysa markii dir dhabay ama haray loo sii socdo iyo waxa u dhaxeysa magaalada jijiga ama baabili ba iska dhay u dhaxeysa marka meesha lagu magacaabo awade ee qaadka u faraha badan uu ka yimaado ila iyo jijiga meesha la leeyahay anahi marka jibri kama qaadi kareysaan kastamki canshuuraadka wax canshuur kama qaadi karaan waxay durba hor dhac u tahay qorshihii oo la hirgeliyay qorshihii maamulki oo maxay tahay deegaanka waa deegan oromiya wakas hada canshuur kama qaadi kareysaan deegaankani waa deegan oromiya wakas marka maadaama oromiya dhexeed uu qaadki ka soo gaayo soomaaliya idinku oromiya de ku jirtaan Oromiya committee oo gobolka faafanaya city iyo deegaan Oromiya iyagana ay ku jiraan ma garatay horta qorshahaas way waafarriin loo diray dawladda deegaanka Soomaalida maanta waxaan arkayay madaxweyne Mustafa meel wax ku soo qorqori jiray oo si dadban buu wax ku soo qorqoraa isagoo ku haya qoladii xasiida wuxuu ku jiraa gobolka faafanaya magaalada bye bye buule bye bye ciciga gudi baa no balan u leeyahay gudi baa socna istifaaca adiga la oromiyni raaca ma saas suba leeyahayba ay marka arintu awl horan sheegnay waa arin xawli ku socoto way dhaqan gelinta sideedaba miduna waa mid gudaha Itoobiya oo barnaamijka federalism kiba la tirtiraya miduna waa mid dibadda way mid gudahaana hadda wax ka hor istaagaya ma jirto waa midan xawliga ku socoto way oo maanta waa hadda canshuurti la leeyahay deegaanka waa deegan oromo laga ma qaadi karo deegaanka Soomaalida waa canshuur laga ma qaadi karo miduna waa mid dibadda oo waxa weeyaan dagaalka la rabo in lagu qaado Eritrea marka istaraatiijiyada qoomiyadan oromada ay ku socoto waxa weeyaan waa istaraatiijiyad ma hadii ay ka faa'iideysato oo dhanka khayrka uga faa'iideysatay wanaag uga faa'iideysatana falilaha alxamdu hadii kala nasalka dhulka ku ay ku dhufanaysa taariikh yar baan rabaa inaan dadkii aad ugu halka uga bala uga badhaamiyo oromada iyo soomaalidu wax badan isma dhaamin ha gumeystii hore oromada iyo soomaalida wax badan isma dhaamin bal waxa la dhigi karaa soomaalidu soomaali dabada kula jireen oo way dagaalama jireen laakiin oromadu dad muslimiina ahaayeen dhamaan waa la wada gaalaysiiyay hadda abiya ahmed kan maalintii aan arkay video laga soo duubay hadda kor baan u maleynayaa isagoo nabiga kaleey salaatu wasalam ku saleeynaa arkay abihi deenin islaam u aha ahmed baa oran jiray waa kibriga dhawta dhintay intuu xilka qabtay haba dhinte ee aabihi iyo awowgi iyo heerkooda wada muslimiin baa ahayn laakiin asaga waxa la yiraahdaa xaaskiisa oo ah xabashi ah habartiisa iyo hooyadii oo xabashi ah xaaskiisuna waa naag xabashiyada ee hooyadiina waa naag xabashi ah labadaas ayaa inuu baa yaa la tagay baa la yiraahdaa yaa oo saasi ma garanaysaa ayuu ku xabashiyoobay baa la yiraahdaa anyway oromadu dib far badan baa loo geystay saddexdi qarni hadda ugu dambeysay oromada waxay qabeen dib aad u farbadan bay qabeen dad aad u farbadanna way ahaayeen waxa jiray jiray sida talyaaniga tusaale ahaan markuu gumeysanayo koonfurta maxaan ku dhahay Soomaaliyo kale in meelaha biyaha leh uu kaga gudbi jiray umada Soomaaliyeed intii aan lagu kicin markuu gumeysaha uu jiray meel laag uu imanaya ama meel dhoqo imanaya shan Soomaali soo qaban kadibna intuu saxsaxiyo ayuu dhoqada kaga bayuu kaga bixi oo dadkaas dulmari ku dul istaagi adiga dhoqadii meesha yaad waan yaa afka lagu gelin meesha wax maayo marka wuxuu sameyn jiray mililik iyo kuwi ka horeeyay ba waxay sameyn jireen in ay magarnaysay adi sababa meel baraf beeran oo qabow badan ba ahayd in ay hata fardaha iyo xoolaha looda u tuujo wax kala meena dhaqan jireen loobay dhaqan jireen in kalmad digaan oromada oo sida fardaha iyo magarnaysay adigu ay banaanka qabow ugu dilay ayuu qabow ugu dil jiray askartooda iyo masuuliyiintooda cid walba waa oromaha marka arintan waxay imaatay waa xilli uu Ilaahay u soo wareejiyay xukunka ilaahayna muxuu quraankiisa ku yiri wa tilkal ayaamu nudaawiluha bayna nnaas marka oromadii maadaama oo 300 qarni la gumeysanayay xukunkiiba maanta u soo wareegay ayaga iyo soomaalidana Itoobiya dib farbadan bay ku qabeen halka marka maadaama xukunka loo soo wareejiyay oromada hadda muddo 6 sano ay hadda xukunka haysta waa la fiirinayaa marka xukunka waa lagu fiirinayaa ma hadii ay sida wanaagsan iyo cadaaladda iyo federalism-ka iyo qoomiyadihii iyo nidaamka iyo dhaqaale qaybsiga iyo si wanaagsan ay uga faa'iideystaan falillahi alhamdu hadalku taageereen maya xukunkoodu uu sii jiray xukunkoodu uu sii jiray hadii kale laakiin dhulmigi tigree ay geysteen
iyo inay kulba dawlad ku duulaan iyo inay dhahan zeyl iyo bada casban qabsanayna eritrean ku duuleyna deegaanka Soomaali saddex baan u qaybinayna oo oromiya lagu daraya hadii munaafaqadaas iyo xasidnimadaas iyo baabinta umada Soomaaliyeed iyo umadaha kale jaarka la haday oromo ku dhaqaaqdo iga gunud oromo xukunkeedu ma si jirto waayo dhulmi bay ku socdaan dhulmina ma si jirto حكم كنا وحال لوغو ديبي وإن لوغو فيري مادامو أيغا نفسي فربادن لغا غلاي بلين أيغونا نفسي كلا أي غلا مركا أرومادو مانتا وحاد مودا إنين كفا إدي سنينين أو عقلقو دي إي أقونتو دي إي حكمة دي أي لهايين إنو سشاقينين باد مودا إي أي ستوسير أرومو مانتا واساقاشن مليان ألي لهاي سومالي وي بربورسان تهي ألي لهاي دولو ديغان كا سومالي دا أمحارة وحيد دهان Somali Shiritam, Somali Mawusley, Yaba Federal Annaga Nagalam Bidoho, Federal Lo Sumayiba. Amhara Sada. Hey, oh no, no, wax nala qaybsanays. Fa we will ya bay hin Somali Shiritam, Somali Mawusley, Yaba maanta anaga wax nala qaybsanay idhi jireen. Hadda waxa ka dartay ba xabashida waxa ka dartay. Oromo, oo maxay leedahay? Soomaalidiiba ba maanta federal iyo dawladnimo iyo nidaam sheeganaya. Oo waxna waydiinaysa. Oo anaga nala tartamaysa. Intii bay rabaa horta inay burburiyaan, laakiin ma burburayso. Soomaalina ma yaqaanaan. Soomaalina ma yaqaanaan. Ama dawlad deegaan ha noqoto. ama midda maxaan ku dhahay federaalka Soomaaliya noqoto Soomaali sidaba waa dad geed adeega waa dad halgamayaal ah waa dad birlab ah waa dad khilaaf iyaga dhexdooda haba ku jiray laakiin waa dad isdifaaci kara way soo waxaad gartay ma marka aniga waxaan leeyahay oromo waan fiirineyna qaabka ay wuxu wadaan fiirineyna inkastoo fiiris kale buu soo jirin hadda ayba qorshahooda hirgelinayaan hadii qorshahan gurucan ay wadaan ay ku sii adkaystaan waan arki doonaa oromo way xukunkooda soo gabagabowey horta oromo qaabka ay wax wadaan hadda qaaf fiican maaha inta aan ka aragnay hadda hore waxa u dhahan khamridi gobolka oromiya laga keenay Ethiopia waxa ay joojiyeen cashuur laga qaado hadda maanta qaadka ku xiga berina wax kale ay soo wataan marka ilaahay waxa kari jina subhana wa taala inuu fashiliyo barnaamijka oromada xukunkooda inuu mar dhaw u dimi doono ay u badan tahay oo balaay ilaahay ku saleey doono sababta wax kasto wax taba awood taba ilaahay waxa uu bixiya nimankan barnaamijkoodu waa ku warsweena in eritrea uu bixdo tan maleen ayaga eritrea isku fiirineyna waa gartay marka dowladdeega Soomaalida inay hawl culus ba ka socota qoladii xisbigeeda BBA deegaanka Soomaalida deegaanka Soomaalida way soo wada haystaan lacagti adduunka ku soo qulaysaa leeyo oo adsa wala keenay oo foodal isu galiyay nimanka waxa la yiri weera saddex grup ay kala jabeen hadda wax isla hadlay ma leh inay xabada sanka si geliyaan bay taagan yihiin ma leh oo ku dhex dagaalamaan nimbalba xaafadii soo xidhay ba leh xaaladu aad iyo aad bay adagtahay lacag badan maana soo galay ba leh meelaha jigjiga oo maartay rag badan xilalka laga qaaday oo seefta dul saaran tahay dawladduna kama lugmadna ba leh marka in hadda jigjiga joogo oo la shaqeysto wuxuu u sheegay in maalmaha soo socda la rajaynayo deegaanka Soomaaliya isbeddel ka dhaco isbeddel weyn inuu ka dhaco maamulka deegaanka ninka Mustafa ah gurigiisa ugu jira waxyaabo badan oo culays soo fuulay awoodo uu markii hore lahaana waa laga xayuubiyay oo uu ku lahaa meeshii maxay ahayd shirki adama lagaga soo xayuubiyay awoodihii ahaa ninkii joog dhahaba ku tuur ciidankii wuxuu dhan jooji baa la yiraahdaa hawlahaas hawshu waa gabagabo marka qorshayaal culus ayaa ka socda dadku halkan ishtu weyn ugu hayaan madaxweynaha deegaanka madaxweynaha guday waxba soo saragle iyo madaxweynaha jigjiga lagu dhawaaqaya mooy marka hawlo badan baa saasta jigjiga waxa la weeciraysa way foolanaysaa wakaas shu horta aad iyo aad badan mahadsan tahay kolay dadku way nagala socdaan meeshan oo wararka Itoobiya dowlad deegaanka Soomaalida ee gabi ahaanba geeska Afrika ayaynu mar walba ku qada dhignaa aqoonyankii Soomaaliland san hadayb ku sheegay way shireen waxa la yiri Itoobiya way ka go'an tahay inay soo aado haday Eritrea ka soo laabato inay soo aado Zeylac Zeylac inay soo aado way ka go'an tahay waxay dhahayna aqoonyanku anaga dhisan kara anaga bad Zeylac dhisan kara leeyahay oo horta waxa la isku waafaqay Zeylac oo si banaan inayna jirin horta loo qodob qaado oo la dhiso oo baa la bilaabay dhismaheeda dhismaheeda la bilaabay midda labaad waxa meesha laga sheegay nimankii la oran jiray China waa tii moogtay Soomaaliland ay la xidhiidhay la xidhatay Taiwan marka China hadda waa dawlad weyn maadaama Taiwan ay la xidheen Soomaaliland qayb bay ka tahay waxaan jeedaa China qayb bay ka tahay dhibaatada hadda qoladan sool ee burburinta iyo reexaatu aqoonsigooda iyo hawshooda qayb weyn bay ka qaadatay iyo dagaaladaas
إن ذيل على ده هو على ده سيا وإثيوبيا على ده سفري على إذن كودسي أما دين بلا إذن كودسي وحويان تشينا كذا بيا مرك حقو حيوسو قال سه الدولة الفدرالية الصومالية وحريت في عن الله دو تشينا الله إن لقوا يردين ما يهو إذا كابنوش ذي وإثيوبيا سيهو غرقلنا يه تحوش على تشينا ونقد شوتشية وأنا كأقبلن بالمغلهي لكن إثيوبيا مرها تو غرقلة ما تشوتشينا يسو حبض بكوتشوك سكرتا ما تشوتشينا يسو مرك أقويان كود وحيد هن حديب مر إثيوبيا ماشى سواق شو وروحي إننا قد حذينا أنت ضرب برنا قد كتان سومالي عن ود الدفاع عنه دل كان الدفاع عنه دل كان الدفاع عنه من ماذا نتغلين ها مر ككل أرماها السعودي يا السعود أي يا السعودة دول دكان كسومالي معارض كسينه وأسلاء مسيهينه وحبي أوجين وحبي أوجين قرر منه وحبي أوجين ما وحبي أوجين هيا أكاس أكو صعب ما حاقدن بيه ما حاقدن بيه إن يملح المعارض من ليين إزدجية حبان رجناه خير بضم رجناه خير بضم رجناه waxba asalag leh haad ba ka cayba dowlad magal jiray markii ninkan waxay leeyeen oramka salka fudud waqtigiisa dhacay maalmo uu haray waxba aan lagu yaacay doona dad Soomaaliyeed dejiyan bilayn balaadan guraysi iyo nidaamkan yaa cay iyo isbalaarinta oramada guul ba ka dambeyn doonta markii dad Soomaaliyeed saasi wada rajaynayaan aad iyo aad baad ummad santahay dawadiyalkaasi wuxuu ahaa doktor Shide oo asagu ka faalooda xaaladaha dalka Ethiopia khudbada doktor Abiye ee uu ka jeedinayo maalinta ciidamada ee dalka Ethiopia waa ciidamada makalakayaaga ah qaybaha ugu xasaasiyasan ama ugu khatarsan ee uu halkaasii ka jeedinayo waan idin soo turjumi doonaa haduu rabeedmo halkan ayaan kala socon doontaan haduu rabeedmo qaybaha dambe ee barnaamijkeena ayaan ku maqli doontaan waxa uu ka hadlay Eritrea geeska Afrika Soomaaliya iyo waliba dalka Djibouti meelo far badan ayuu gacan togaaleeyay waxaan ku soo qaadan doonaa barnaamijyadeena dambe haduu rabeedmo barnaamijka rukumo oo like saar waxa weeyaan oo subscribe na sar